halkaasi ay ka sameynayaan howlgallo minabaarisa kadib markii dagaalla-aan ay halkaasi al-shabaab kala wareegeen degmada xaradheere oo dhacdo koonfurta gobolka mudug ayaa waxay ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee al-shabaab lagala wareegayo marka loo eego howlgallada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameynayaan deegaanada maamulka galmudug halkaasoo maalmihii ugu dabeeya deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada galgadood iyo sidoo kaleeta mudug ay al-shabaab ka saareen ciidamadu saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee gudaha u galay degmada xaradheere ayaa warbaahinta waxaa u sheegeen inay sii qorsheynayaan in deegaano iyo degmooyi ka leh oo ka tirsan gobolka mudug al-shabaab ay ka saari doonaan saacadaha soo aadan dhinaca kaletana gobolka galgadood gaar ahaan degmada qadiimiga ee lagu magacaabo galcad